بسم الله محكمه درجه كواد عيدمده قلب كسيده وحي كو دواقدي دعوه عقابيد كي لو هيستاي ايديسنيال كو حسين داود علي هفو 23 جير اه انا حبيب علي حسن كو دشاي جوبده دخه لبو عبد الله محمد احمد محمد 34 جير اه انا راحو علي ميري كو دشاي غلغدود كواس او حفيز كخير ايلنت عيدمده قلب كسيده كوسو ايديي dambiga ah kamid noqosho urro hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka eedaysanaha koowaad Hussein Daud Ali Hafo waxaa lagu soo eedeeyay in uu ka tirsan yahay kooxda Al Shabaab una qaabilsanaa qaybta tuurista bambooyinka iyadoo la soo qabtay isagoo bamba F1 ah ku tuuray waaxda Tawfiq 4/8/2018 sidoo kale laga soo helay guriga uu deganaa eedaysanaha 5 bamba oo F1 ah iyo 2 bistoolad oo Belgium ah eedaysanaha labaad Abdullahi Maxamed Ahmed Muhammad waxaa lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda Al Shabaab una qaabilsan yahay kireynta guryaha dooder kadib maxkamaddu markay dhageysatay qiraalka eedaysane Hussein Daud Ali Hafo oo ka hor qoray garsoorka hortiisa kuna cadeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda Al Shabaab una qaabilsanaa tuurista bambooyinka gacanta laga tuuro ciidamada amniguna ay soo qabteen markii uu bam gacmeed ku tuuray rugta booliska waaxda Tawfiq 4/8/2018 sidoo kalena guriga uu deganaa laga soo qaaday bambooyin iyo bastoolado markay dhageysatay maxkamaddu markaatiyaashii la horkeenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in eedaysan Hussein Daud Ali Hafo la qabtay 4/8/2018 kadib markii uu bam gacmeed ku tuuray rugta booliska waaxda Tawfiq kadibna uu geeyay guriga uu ka deganaa xaafada oo ay ka soo heleen 5 bamba oo F1 ah iyo 2 bastoolad oo Belgium ah sidoo kale maragu waxay sheegeen in eedaysan Abdullahi Maxamed Ahmed Muhammad oo mas'uul ka ahaa in la kireeyo guriga bambooyinka laga soo saaray markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta iyo cadeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen cadeyn laga qoray markaatiyaasha qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad sawirro muujinayay raadka uu sameeyay bam gacmeed lagu tuuray rugta Tawfiq iyo 5 bamba oo F1 ah iyo 2 bistoolad oo Belgium ah oo laga soo qaaday guriga uu deganaa eedaysanaha koowaad sidaa darteed maxkamaddu waxa uu cadaatay in eedaysanayaal koow Hussein Daud Ali labo Abdullahi Maxamed Ahmed ay wada yihiin dambiilayaal galay dambiga lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay koow Hussein Daud Ali Hafo 15 sano oo xabsi ciidan ah labo Abdullahi Maxamed Ahmed Muhammad 1 sano oo xabsi ciidan ah cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan racfaan wabillahi tawfiq.